وارجعانتا ليدن ما هي إن أنت نو حريقة إن عدنا نو حريقة. سلطان علي محمد عبد الرحمن أو كم إذا سلادين تمدح بنان سماري لانا يا تاجري مشرح سعاد عرمي ودواء وحسب جودني وقشر راح نقبل كساحل ونطر تما يسجلها وكيلة سماري لان وحنا وسلطان كفرين ودري برشدة قبل كساحل أو جوبا قيني عدك ودوجه ليان يسجلنا سلطان كشاعي. هل كان وحنا كجهد ليا صدق هذا مشرح إيه مجال دبر بركة شرحان. وسعاد عرمي ودواه يا إنا عثمان حربي يا عبد الشكور عدين وحن لا يا هاي عبد الشكور ما نوه الرئيسين يا عبد الشكور هذا روح عن كلا يا هاي وانو كتشعل هاي عد كاجا وانو أقول له ميل والبنوي نو كجا وده هذا الله وانكو وش يا جاي وحن نديدنا هذا العدة نو ودتين نقدها عدة هذا ودته هن على يسينين إيه الكنا هن على يسينين عدة عن كل يا هاي هن واد نو ودتها أنت هن ود الشغين أديك ما نو ود الشغين إن كينا عثمان حبي وينا مناكسن وينا نو صاحب نهاي وينا إيه الك كم بدا لكن وحنا نو هينين كرسي بارنا نو هينين هذا روح نو كلنا هذا نو كأقول له هاي إن عدينو هذا رو كرسي قاعد ندب ودنا قد وحنا نو كوجو علينا يا إن أنت aanu anagu wadanayna armiye odowa waa inaan kula mid ah waa inaan reerka ah sidaad kursiga u doonaysay codka u doonaysay bay u doonaysaa adeero arrinka ninka aad wadatay ololihiisa nagada waa yahay in Cismaanna waxaan leeyahay adeero hanna kala qaybin arbusha nagu dhaxridin khuraasida yar kuma deedanin wixii aanu awalba kugula shaqeynay in ehelo wanaagsan baa tahay nin wanaagsan oo ehela baa tahay waxaanu kuleenay waxba kulama deedanin adeero adiguna arbushan lagu sameeyay reerkana hanaga kala qaybinay wanaag baynu ku wada joognay wada dhalashaynu ku wada joognay qaynuna kale reeru ku wada joogeen adeer waxaanu kulaanahay arinta fadqalalada nagada oo inta goori goor tahay maalmaha yar ee haray adeer fadqalalada nagada is casil baan kulay inantana waxaan leeyahay insha Allah hadaan wax kale dhicin waxaanu rajaynaynaa inaad soo baxdo ha u baqanin dadku waa ku ogol yahay wax walibana waa nasiib nasiibkaad ka qaadaysa laakiin dad badan baad haysataa yaan lagu bacinin ehelka anaga la hadalay aad baa lagu ogol waxaan uga gudbayaa ummada Soomaaliland ee inanta garanaysa ee la ehela ama la saaxiiba waxaanu leenahay inanta maanta u codeey inanta maanta u codeey ee inta laga codo inta ay halka ay joogto kaarkeeda haysatay u codeey baan idin leeyahay waxaan uga gudbayaa ehelka inantaasi ka soo jeedo aniguna aan ka soo jeedo haraan idin la hadlay oo waan idin la hadlay hadallada badidoodii waa qaadatay dad wanaagsan baad tihiin maantana inta hadhay qaataan idin leey waxaan idin leeyahay inanta harhidina codka siiya inanka la sharaxan waa inan ehela waa inan ina la gudboon laakiin iyada qoyskii ah oo sida ina idin iyada codka kaga xaq leh waxaan idin sheegayaa inanta aynu maanta codka siinayna afar darajo sidata afarta darajo ha qasaaraynina ka fiirsada inantaasi markii hore qoyska sahal bay ka soo jeedaado magacii bay sidata marlabaadkana shahaadadu waa shahaadada waaweyn bay sidata cilmi bay leedahay waa inanta dood wal oo Soomaali leena qadiyadeeda ka qayb gashabaan idin leey teetalka labaadna inanta way sidata darajada labaad darajada saddexaad ee inantaasi sidata waxa weeye weyna cadmiyo odowa daarood ta afraad ee sidato jirda Hussein baa waa aha qatra jirda dhashay waxaan idin leeyahay ehelkan ka soo jeeda inantaasi ka soo jeedaayo waa ku cilnaya afarta darajo ha qasaarinina waa inanto qoyskii ka soo jeeda oo ina idin la gudboon waa inanto cilmi weyn leh Soomaaliya in qadiyadeeda u dooda waa inantoo carmiye odowa daaro dalay oo teetalkaana sidata darajada waa inantoo jirda Hussein awow u yahay waxaan leeyahay inanta afarta darajo sidata inanta inaga ridina codka siiya sidii aan haraba idinku sheegay dadweynaha reer inta aad degan tihiin hawd baa kamida burca kamida galoolay baa kamida sheekh baa kamida suuq sada kamida berbera kamida hargeysa iyo wixii inta xaggaas ila cabaya ila macaaneeya laga xukumaaba kamida waxaan idinka codsanayaa meel kasta aynu joogno inanta uga codeeya inanta uga codeeya oo sidan markii horeba idin idhi qolka yar markaa gashaan gacanta laydin mahayo u xariiqa ina idin
ودنينا إن كرسي قارو دنينا إن هذين عدنا جهر يمية إن أنت نوع عدية إن عدنا نوع عدية مركب مقسين كجشان عدي إذا أركب بايشي أنت وحن راعينا يا أنت وحن راعينا يا ورينا أنت وعدية إن أنت وعدية إن أنت أسوي إن ما أنت أفرتات يترسي لتي إن أنك عبوبين سيدي ما أنت هرب عن إدين شيء وار شرفته هي قيمها هي قدرين تايلاد هاي إن أنت إلالية ومجعينا إلالية وارينا كائلة بريتبيشو أنت أنا شغية إن أنت لما شغين لكن غينون بام ماشي يالا حرر با يالا كراسي دو وين أقول يرتاي كرسي دير هذا هدار هاي ما أنت وانسين لها أنت وحنو قد بيا نمك هير إيمان لي هذا هير شهل وأفر لما تشربه وين بكراسي دو لود دايا قويش كأنك سوى شيدا ما ين عندك سوى شيدا إتال خستابا هنغوتي كرسي قوي حسلدان ويكون منتدان لكن ولا الله دير هير إيمان وحن لا يغي war kursigii horena waa isku qabsateen oo waarideen kii kalena maanta maalba u bixisano cid baan u siinaynaa baqti laadeen war walaal yar oo kursigiina hadaydan xaslanaynin oo sidayada qabanaynin war de sahalka kale aanu idin ka qaadayna u daaya waxaan aad iyo aad uga xumahay laba inaan baa ii yimi afar nin oo reer saala kursiga ina ismaan xarbi la siiyay loo diiday laba ii timi way ii soo ergeeyeen adeer maanta raali ahaada baanin baalinta dambe ayaanu kursiga idin saari hadaba qodobka uu weynaan kursiga ku diiday maanta halkaan ku soo gabagabeynaya waxa weeye kuraasidu way inagu yartahay afarta inaan ee la reebay iyo afar inaan ka dambeeyaba kursiga bari way soo doonanayaan hadoo ina isbaan inagu soo baxo shan tiir reer kale ina la xulufadaana kursiga way soo doonanayaan loo dayn maayo kursigu reeruhu ku wareega hadday maanta soo baxaan beri dubba la isugu qabsanayaa halkaa waxaa ka imanaysa mushkilada iyo qarax reeri iska hor yimaadaan war waxaan idin leeyahay inaan iska hor imanin waqtiga kursi la helo inaan isbaan xarbiya cid ina la taalo kaleba waxbaynu ka siin laakiin daad aan la mooshi karayn lama fure waxaan hadalka kaga baxayaa war walaal la yelow daad inaan mooshi karayn ha inagu furina mar labaadna waan ku celinayaa war gacanta laydinma haya inantana u xariiqa ina cidina u xariiqa inanta afarta taytal sidatana war ha inagu ceebaynina oo tiriibkii hore inu dhacne maantana sahal uu dhacayaan layn oranin xariirka saar telefishinka star hargeysa hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8/8 afargeys ama xidig 2/2 afargeys isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland